عليكم ومسيبوين كقاطك ولكن نور باك مغضى من نقال عنا معها كرئيسي لكن طبعا وننسو عن الجري سيدا أنا قو أقلي أنا قو ما ننسو عن الجري بالمالكي كو قدري بالما قور أنا قو مالكي تشاد كو قدرني إذا دان كاقا ورم ولا الله ورتا الحمد لله رب العالمين إلهي بعد يقرأي الحمد لله أنت قو قدرني تشاد كأنا آدو عنا مصنعو في السقة بميلها لقا كينو ayaan waxaan ka baxay 2001 kii xamar ayay waxaan tagay Nairobi sponsor baan u socday gabar inana ila dalata ila socotay gabadhii Nairobi aan tagnaa anagu sponsor isugu ina gabadhii meesha lagu guursay kako lawa qol gabadhii qol bay degtay ayadii ninkeedii u guursaday anaga qol baan degay ayay habeen habeenada kamid ahaan walaal waxaan soo qaatay jaad aad u tira badan ayay oo aleen la haye aleen ah madu baa lagu qaadaa kuunt haye aan aleen lihi markaan soo qaaday waxaan ku qayilay meel saalota haye saa u qayilay u qayilay baalkaana inta markaa cunayo aad baan u hawjicela ilaahay amr fircoona ilaahay amr ilaahay amr okay markaas waxa ugu soo dhacday inaan alaabta naqo dharkana naqo gurigana rugo aye ninkii iyo gabadhii ee gurigeeda ku jira qolka aye han taraab weyn oo hore u leeyahay maana qolka wama xirnaa aye waxaan u galay gurigu aye alaabtii baan horta dhaqay jikadii baan dhaqay dharkii baan dhaqay keegii baan dhaqay keedii baan dhaqay wixii oo dhan baan dhaqay kii seediga aan dhaqday ha kii seediga macawaad aye wixii markaan dhaqo saas u diyaariyay yaan fariistay markaas aan maskaxdaydi ka helay go weyno laba nafar in labadood weyn oo sadaqnayn markaas baan waxaan ka soo qaaday go asra la way kaaga dhigtay go asay iga dhigtay anoo weydiin oo aan la hadlin aan inta u tagay labadood go ku dhex jiraan go ka soo xayuubiyaan dhaqay go oo by force ku jira oo dadaalaya dadaalaya oo reerki kalmay oo gabadha la dhalata kalmay oo ninkii seedigiisa baris wax inuu u hanbaliyay waxaana anan ni qaaguyaan ayo suugo ay gabadhi anuu waa iska saxaabay jaad waa dhameystay waa iska saxday nin adeerka iyo weesha joogay iyo kuwa kale oo maadeer maay nagu dhin ka dadana dadkii habeenimay la telefoon duray ayay ninkii ba ay ninka xal waa waashayo waana dili tagayo haddana guriga ku xilay bal soo gaaray ay waa la isoo albaabka la ay tara ay xarig weyn ayo lagu to saas loo gaatanay saas loo gaatanay ay markaas wadag yaa arkay wuxuu yiri markii albaabka aan kacay oo waa kuwa ma u yiri yuu fakan ka gacmaha ka ray le ma kala war waxa dhacay baa la warkiisa warsan gacmaha ka xarig warshalaha lagu taagay gacmihii baa layga xiray war balaan is warsana macuus un ku duwana salaatay la geeyay wixii xalay aan dhigay dhidiq iyo dhidiqo iyo meel geel waxa ma dhigay hal simbir qabta meel wax ku antay meeshii baa lay kor geeyay waxa la xalay maxaa sameeyay waa sameeyay waxa ay waxaan bareemiyaan ku rabay xarig inaan maanta ku mutaysto ma rabin maantaas waxa la leeyahay chat iska daan ku duceyno adigu marka waxaad sameeyneysaa markaas aniga waxaan sameeynayaa markaas alaabtaan aan dhaqayo sinkan gowlaashay qabaan aan dhamarada go'a ka xuntanahay waa ila fiicayn waa wanaagsan olola nadaafadeed olola nadaafadeed markii salaatada la soo fariisay oo arinta la ii keenay ayaan waxaa la igu yiri aan anigu dib maskaxdayda waxaan ku xasuustay inaan qaldanaa oo nin waalan aan nin seedigiis nin seedigiis walaashiis la hurtaata halka waa kaliya ku jira waa kaliya ku jira ma weydiino ma dhihin go'a keena qolkana uma garaacay hayuu baan ka soo siiyay waxaasa marqaala waxaasa marqaala marka ninka uu wadaa isku wado walaalo ka joog baan ku leenahay waqti badan buu iga lumiyay yaa waqti badan buu wacanay hadda korna wacanay adduunyada intaa jiray shaqaafinayo dunida ruux jaada ma cun jeebkayga ma jiro waa aan daacad u ahaa hurduuf baan qaadan jiray qayb baan qaadan jiray orod wuu caawaa ku dayo marka ninka uu wadaa isku wado walaalkay ka joog baan ku leenahay aad iyo aad baad mahadsantay oo aan dhaxan gal hadaan mudan walaal